aniga sanadka labaad oo tiktok ku jiraa dadka qaaqaawan heerka ay ka joogaana kama joogo waxaana u soob ah yacnii isma soo qaabiyo waxuma soo gudbiyo sarwaal iyo shaati gabadha haddee wadato waa heer magaal oo maaragtay maad gabdhaha ugu sarreyso laakiin ma ahan waa qof jaahil ah baraha bulshada waa barta keliya ee kulmisa malaayiin shacab ah kuwaas oo dunida dacalladeeda wada jooga goobaha dalxiiska haddaana goob aanan dhaafin anigu qaawan la isku soo duubo dadka adduunyada kala jooga waxay u qaadanayaan soomaaliya inay xoogaa awil waxaa looga cabsan dad soomaali dadka gaalada waxay uga cabsadaan xidhahan soomaaliya dadka diintooday ku dhegan yihiin inaan waxay aaminsan yihiin in qof gaalaba aan nagala helin sanadadii hore soomaali qof gaala ma jiriyaa ladhihi jiray laakiin sanadkaan ma la dhihi karo qofkan ashhaada loo kula ashhaadanaya laa ilaha ila allah maxamed rasuulullah sal allahu calayhi wasalam uu kuleeyay ashhaadku af ku qabsanaya hadduu kaa jeestana gabsaarkuu fiigtay wuxuuyo fiigtay qolkiisii taleefonkiisa u dhexeeya soo qaawanuu isduubay calaaduul waa lasoo qaada tiktoktaa la keenay marka aan joogno soomaaliya dhallinyaradeennu waxay inta badan ka siman yihiin isticmaalka baraha bulshada haba ku badnaadaan aaladda tiktoga dadkii laga beeray aada adii salaamaya maasha allah ku faraxsanahay soo dhawaada weji furan qalbi furan farxad kusoo dhawaada aniga fellowgeyga dumarka tiktoga ku jira wuxuu uga duwan yahay aniga xijaab iyo hadal aan ku keenay waana rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inay farxaddan oo kale aan heli doono tiktoga waxa uu ka mid yahay adeegyada ay inta badan jecel yihiin dhallinyarada soomaaliyeed isticmaalkiisa kuwaas oo qaarkood u adeegsada waddada wanaagsan kuwa kalena ay u isticmaalaan dhaqan aan wanaagsanayn hadda waxaa ku soo badanaya gabdho si joogto u isticmaala barta tiktoga kuwaas oo iyagaan asturnayn misena rag ajanabi ka ah jilitaan aan dhaqankeena ahayn la sameynaya waxay u adeegsadaan barahooda taasi oo shacab badan oo soomaaliyeed ay si aada ugu xumaadaan haddana awooddooda maaha inay ka joojiyaan nolosheyda kol videokii ugu soo waa xitaa blogan saari jiray ma fahantay marka waxaa la rabaa inaad istaxadirtid oo aad hooyadaa qalbigeeda ilaalisid oo walaalkaa qalbigiisa ilaalisa aabaha qalbiga ehelkaaga sharafta soomaalina ay ilaalisid mar wiilba saa saaroon marka wallaahi aadan usoo dhaweeyey booliiska soomaaliya oo isu dayaya xakamaynta dadka sida xun u isticmaala misena kilibyada qaldan soo dhiga baraha bulshada gaar ahaan tiktoga ayaa amar ku bixiyey qofkii jooga soomaaliya gaar ahaan caasimada ee si anshaxa islaamka ka baxsan u isticmaala tiktoga iyo dhammaan goobaha ay dadku isugu yimaadaan in tallaabo cad ay ka bixinayaan inaanu dagaal buuxa la galno oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan ninna loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhallinyarada soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jaheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen jiha aan ahayn baa loo jeediyey marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto farxiya soona oo ka mid a gabdhaha sida joogtada u isticmaala baraha bulshada ayaan wax ka weydiiyey sida ay u aragto go-aanka kasoo baxay booliiska soomaaliya horta fikirka oo maamulka booliiska kasoo baxay waa fikir aada u wanaagsan oo la rabay mar hore in oo imaado laakiin soomaali waxay dhahdaa dhihis waxaa ka dambeysa ka dhabeen horta anshaxxumada ka socoto social mediaha wax oo loo dul qaadan kara ma ahan waa wax soomaali ahaan xitaa dhaqankeena inay bedesho laga yaabo waayo waqtigii hore hurdada markaan ka soo kacno idaacadaan da ari jirnay meelaha keliya xogta ka helna waxay ahaa jireen wariyi noo soo waramo laakiin hadda markaa indhaha aan kala qaadno sariirtiidoo laga degin qadkaa la furtaa tiktokaa la tagaa maxaa abdeed ah facebook websaydyada meel kasto xogogaala hataa laba sakiin adoo sariirtaada ka degan sinne horumaraan u samayn waa dhihi karnaa sinne dhaqandoorisaan ugu socdo waa dhihi karnaa marka laakiin booliska arinta xooga aaday u culustaa marka aad tahay qof isticmaala adeegyada baraha bulshada oo dhan waxaad la kulmaysaa caqabadooyin aada u xanuun badan oo xitaa waxaa la isku dayayaa in diinteenna islaamka
midka baxsan laga gado adigoo lagu sheegayo in lagu siinayo lacag aan macquul ahayn waatan farxiye Soomaali oo ay qisadani ku dhacday waxa jir Soomaali masiixi ah oo haddii korbaan ila soo xariiray xiliga dib aan xiliga waxa jirta xaalad adag aan soo maray aniga oo hal sano xaalad adag ku jiray ila soo xariiray isku dayay inay lacag igu fasahaadiyaan ee diinteeda iga saaraan hadda waxa jirta gabdha oo labada yaqaan social media caadi aan loogay oo ka ah oo gaalada u shaqeeyaan oo lacag la siiyo la fangareeyaa jiraan oo diinta si qaldan shacabkii ana waxaan ahay haweenka u dooda xuquuqda haweenka way wada yaqaan hadda magaceeda anoo gabadhaas sheegay hal gabar ugu cadcad waliba een dad badan oo is qarinaya jiro oo diintana haysanin oo gaala ah laakiin dadka iskaga dhiga aniga muslimna ahay laakiin aan ugu leeyahay waxaan sharciga islaamka oo sanraali ka ahayn ku dhaqmaaya farxiye soona iyo farxiye Soomaali oo ah kuwa aad u isticmaala baraha bulshada gaar ahaan TikTok ayaa fariintan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha jirkaaga caanimaha ku raadinin aflagaado iyo inaad qof cayso taa live TikTok soo fadhiisata aa qof aflagaadaysan wax dheef ku raadinin marka nin guursatid ninka adiga ku qaba xitaa America ha jiro Yurub ha jiro wadan kale ha jiro ha ka ogolaan inaad video ii soo dir oo ku dhaha adigoo wax sameeyneysid amarkan ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa inuu yareyn doono dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada gaar ahaan TikTok Safiye Ismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta